waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ee maanta hawsha halkan ka dhacday ee ahayd musharrixiinta dhageysigoodii Ilaahay noo suurtageliyay, nabad geliyay, mahadda Ilaahay waa iska leh. Intii arrintaas ka soo shaqeysay ee guddiga doorashada ugu horeeyo oo ka soo qayb gashanay, sidoo kale waa mahadcelinayaa. Shirkan galabta aan qabanna wuxuu yahay maanta waxaan dhegaysanay khudbadii musharrixiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Jadwalka noo qorna wuxuu ahaa berri oo bishu tahay 30-ka maalin khamiisa ah in doorashadu dhacdo. Saasaa ballanka iyo jadwalka iyagu ahaa idaacadaha ka sheegnay, jadwalkana noogu jiliyay. Waxaan rabnaa inaan guddigii markuu iswarsaday shir dheer oo aan qaadanay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga. Khamiista bay dhici lahayd, Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, 3 maalmood dib u dhigno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshaha igu yahay maalinta Axadda doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhignana waxa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen, codsi kale oo nooga yimid musharrixiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo 9 xubnood ahayd oo 4 u tartamaysay madaxweynaha, 5 u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka. Codsigaasoo ah 3 beri inay galaangal siyaasada sameeyaan, xildhibaanada ka kaabin dhex gareeyaan, isdiyaariyaan, qorshahaas inoo soo gudbiyaan, annaguna waa aqbal. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, dhammaan dadkana dhegaysanaya, xildhibaanada sharaftooda shaqada noo dhiibtay, dhammaan waxaan u sheegaynaa doorashadii Galmudug Axadda inay dhacayso haddii Ilaahay qadaro soo socota, labada oo ku beegan labada bisha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.